ugu horeynta waxaan rabaa inaan idinla wadaago bishaaradaas oo ah camalkii aad soo bilowdeen thimaartiisa amba mirihiisa amba faa'iidadiisa. Marka waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in aan masjidka tubooyinkiisa iyo hoolihiisa la xiriiriyo, lagu dahaaro qaato, sadaqadii jaariyada ahayd ay idin soo xasisho. Waxaa si habsami leh u socda qodista iyo dhismaha ceelka masaajidka maqaam Ibraahim oo ku yaala xaafada ceelka Cali Cumar ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. ceelka masaajidkan maqaam Ibraahim oo qodistiisa oo in muddo ah soo socotay ayaa haatan soo gaaray meel gabagaba ah. ceelkani ayaa maalintii shalay ahayd bilaabay soo burqashada biyihii in muddo ah laga dhursugayay. Guddiga gacanta ku haya qodista ceelka masaajidka maqaam Ibraahim ayaa u mahad celiyay walaalihii muxsiniinta ahaa ee kasoo qayb qaatay tan iyo markii la bilaabay qodista ceelkan. guddiga gacanta ku haya qodista ceelkan masaajidka maqaam Ibraahim ayaa walaalaha muxsiniinta mar kale ka codsaday dhammaystirka ceelkan maadaama meeshii ugu wanaagsaneyd uu haatan marayo. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheikh Cabduqaadir Tifo. Marka waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno walaalaha, camalkii aad soo bilowdeen wuxuu ku sii dhow yahay ikhtitaam, ayuu ku sii dhow yahay amba dhammaad ayuu ku sii dhow yahay. Sida aad u jeedin, gacantayda bidix waxaan ku hayo oo caagan ku jiro waa biyo, waana biyihii ceelka. Weli masaafe naqanin, wax yarbaa u dhiman, maxaa yeelay hawsha ayaa weli qabya ah. Marka waxaan rajaynaynaa walaalaha inay ku bishaareystaan camalkaas, taasoo ah yacni camal maqbuul ah. Rabbi subxaana wa tacaalaana acmaasha wuxuu ugu jecla midda ikhlaaska oo qabuulka ah, taasoo ah camal wanaagsan oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka thawaabinayo. Marka waxaan leeyahay walaalaha, hadal badan umaysayn, culimo badan oo jila ayaa joogto. Ugu horeynta waxaan rabaa inaan idinla wadaago bishaaradaas oo ah camalkii aad soo bilowdeen thimaartiisa amba mirihiisa amba faa'iidadiisa. Marka waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in aan masjidka tubooyinkiisa iyo hoolihiisa la xiriiriyo, lagu dahaaro qaato, sadaqadii jaariyada ahayd ay idin soo xasisho. Marka waxaan rabaa walaalkasta oo muxsina oo yacni soo gaaro kilibkan in uu ka faa'iidaysto umuurta khatimka ah, maxaa yeelay innama alacmaalu bilkhawaatim ayaa la yidhi. Hawsha waxaa laga fiiriyaa khatimka. Marka walaalkii soo bilaabay, dhexda soo gaarsiiyey, waxaa hadda uga sii owla ah khatimka inuu ka faa'iidaysto waa gunaanadkii. Marka walaalaan waxaan leenaa hawshii weli waa qabi ayay noo tahay, waxyaabo badan ayaa noo dhiman. Marka walaalaha waxaan ka rajaynaa inayna soo saaciidaan oo beedkiile ay ku baxsadaan. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheikh Aadan Sheikh Axmed Guure. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ayaa ku mahadsan nuu kulmiyey saakay beedkii Ilaahay beed ka mid ah. Masaajidka aan joogno baahidiisana ay ahayd in loo qodo ceel, horena loo soo bilaabay, maantana uu marayo in biyihii la gaaro oo heer gabagaba ah. dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan oo ka qayb qaatay birigaas ama ceelkaas dadaalkiisa, waxaan leenahay khayr badan oo jasiira Allah siiyo. inta dhimanna waxaan leenahay insha allahu aan dadaalno, aan ku dadaalno khayrka iyo samafarka Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo ballan qaaday. marka waxaan leenahay maanta ceelkii waa noo baqay, laakiin hawshiisa kow ma joogto. nin walba oo way yaqaana amba ceeley ah amba shaqo ah, laborfiina wax walba ugu dhib badan. marka insha allah waxaan leenahay dadkii walaalaha muxsiniinta ah intaa soo gaarsiiyeyna waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo, ajirkiina Ilaahay subxaana wa tacaala in kama habaajiyo, dadaalkiina laba jibaara. inta kale waxaan leenahay ee ka maqan tahayna waxaan leenahay ka faa'iidaysta saakay oo ceelkaas wuxuu u baahan yahay maanta waa uun bamkii iyo tubooyinkii in hoos loo sii qodo iyo matoorkii. marka waana sadaqo jaari ah. sidoo kale waxaa goobta isna ka hadlay Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamu. marka insha allah Ilaah baa mahad iska leh oo maanta bilaawgiisana nawaafujiyey, maanta khatankiisana nawaafujiyey. alxamdulilah, maanta biyihii ceelkii waa noo baqeen, laakiin waxaa waaye soomaali xukumada faan oo la fara ka muuqday dhahda. hadda bilaawgii aan joognaayo howl badanaa dhiman, maanta ceelkii waa boqay, laakiin maxaa ka dambeeya waay, howl badanaa jirto. waxaa loo baahan yahay ceelka dhammaystira loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay bamka loo baahan yahay, waxaa kaloo loo baahan yahay haantii. marka muxsiniintii ka qayb galeen waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, allah idin abaalmariyo.
intii dhimanna waxaan leenahay khayr umuuri khawaatimaha waaye khatinka laga soo qayb qaato. waxaa sidoo kale goobta ka hadlay sheekh Saciid Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekh Ibraahim Maxamed Xasan oo ah mudariska masaajidkan maqaam Ibraahim. faqad qaala allahu tacaala lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid waqaala allahu jalla wacaza maa cindakum yanfad wamaa cinda allahi baaq. allah subxaanahu watacaala ayaa mahadsan khayrkii aan ku dhex jirnay iyo ka qayb qaadashada qodista ceelka masjidka maqaam Ibraahim. insha allahu tacaala ilaahay mahad iska leh subxaanahu watacaala, ceelkii waa noo baqay, laakiin sidii aad sheegay sheekhaanisha awukur ama xaaj awukar weli faanoole farma ka qodna, laakiin insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri haddii aad diigu mahadisiin waa idin ziyaadina. ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka rajaynaynaa ziyaadida, inuu ilaahay noo ziyaadiyo ceelkeennii oo sida noo qayb qaadateen oo kaalinta fiican aa ka gasheen. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaa sii laba jabaartiin, waayo sadaqada waxaa loo furaa jaabadihii in la furo, khasnadihii in la furo, meelkaas qalbiga loo furo. marka ceelkeennu waa arkaysaan biyihii waa keenay, hadda meeshii ugu fiicnaada maraynaa. marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa sida awal ay nooga qayb qaateen si ka fiican inay nooga qayb qaataan, oo ceelkii hadda meel fiican ay noo marayso, shaqadii hadda waxaa noo dhiman isagii waxa usii bahan qodiskale uu sii rabaa. biyihii markii la gaaro waa in dhowr mitro kare lasii qodo, wuxuu sii baahan yahay matoorkii u baahan yahay, bamkii u baahan yahay, tubadii u baahan yahay, ma dhowo. marka walaalaha muxsiniinta ah, intan ugu soo deeqday waxaan ilaah uga baryaynaa in ayse ay jecel yihiin si ka fiican inuu ilaah u yeelo, waalidniintoodana ilaah ku thawaabiyo u gaarsiiyo, waayo masaajidka waxa camira weysa camirta. haddii hal daqiiqo hadda masaajida qaar maqribkii weysaday waa la xiraa, dhibka laga maro waa ogtihiin. marka waxa ugu muhiimsan waa salaadii dahaaradii ma ansaxayso ilaa biyo la helo. marka biyihiina ceelku ku yaalla waa waqaf, waa baytullaahi, waxaa loo soo aadaa shanta salaadood in lagu dukado oo lagu cibaadaysto. marka waxaan leenahay walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas uu yaallo, aan u sheegno inay ka faa'iidaystaan, ay ka qayb qaataan. ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud oo ah gudoomiyaha gacanta ku haya qodista iyo dhismaha ceelka masaajidka maqaam Ibraahim. maanta waxaan taagannahay markii saddexaad masjidkii maqaamu Ibraahim oo loo qadaayay ceelkii loogu talagalay weysidiisii in lagu daboolo ibaahidiisii. falilaahi alxamdu waanicma, waxaa ilaahay mahadiisii ah in badan ama labadii gooro markaan ka horeysay hadalladayni waxay ku ekaayeen un ay ku dul wareegaysanayeen codsi iyo baaq loo diraayo walaalaha muslimiinta ah. maantana kama duuno taas ayada ah, weli meeshaada ayay taagan tahay, balse waxaa ziyaada ku ah maanta bishaaro aan ugu bishaaraynana dadka muslimiinta ah, khusuusan walaalihii gacanta weyn ka geystay min bidaaya ilaa yowmina haada ceelkan qodidiisii. waxaan ugu bishaaraynaynaa ay tahay ujeedadii ama hadafkii laga lahaa ceelka isaga ah bilowgiisii inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu ina waafujiyey maalintii shalay oo talaadada ahayd, oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ina waafujiyey. waxaan malaynayaa taariikhduna inay ahayd 26-ka bisha 7, taasoo marka ay ka dhigan tahay ku dhowaad 2 bilood oo muddo ah uu socday ceelka qodidiisii ayada ah. waa ilaahay mahadiisa shalay, ilaahay wuxuu una waafujiyey in bidaayadii ugu horreysay biyihii in ishayna aan saarno, bal iska dhaafay ilsaarid iska dhaafay iyadoo dhalanteed aanan ahayn, in ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaro inaan gacanteena ku qarfaysano, afkeena aan ku shubno, aan dhadhamino. waxaa bishaaro ah ilaahay subxaanahu watacaala inuu na makaniyey oo nicmada ayada ilaahay oo noogu deeqay. waxaana weydiisanaynaa rabbi subxaanahu watacaala inuu nicmadaasi uu noo dhammaystiro. waxaana leenahay walaalihii gacantaasi weyn ka qaatay oona ka geystay, jazaakum allahu khayra aljaza. intaas kadib codsi ayaa mar kale iyo mar kale waxaan u diraynaa annagoo jamaacada masaajidka dhan wada jirta iyo culimaa u diinka intoodaba, inta hadda meeshaan soo xaadirtay inta naga maqanba magacooda ku hadlayno, insha allahu tacaala sidii aad khayrkan aad u bilowdeen oo hadda maanta yacni aan u joogno magaciisa isheeg khayrka isaga ah bilowgiisa aan hadda ilaahay subxaanahu watacaala noo makeeniye dhimaystirka inaad ka qayb qaadataan hoosha ku ilaa ma joog gabagabada. waxaa isna goobta hadal ka jeediyey injineerka gacanta ku haya qodista ceelkan
isagoo ka warbixiyay waxyaabaha haatan u dhiman ceelkan. Alxamdulillah rabbil caalamin wa salaatu wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Waxa waa ceelkan maqaamu Ibraahim bilaawgiisi iyo meesha uu hadda marayo. Alxamdulillah 42 mitir uu hadda maraa. Ilaaha noo fududeeyay, biyihiyaa hadda la gaaray, qarash waa ku baxay, haddana qarash badan u baahan yahay. Qarashka u baahan yahay waxaa ka mid ah biyihii oo la fogeeyo in la geeyo, oo biyo baaxad leh oo 24 saac oo ahaa la gaarsiiyo. Wuxuu u baahan yahay tubooyinkii, wuxuu u baahan yahay bambadii oo sumeerso biyaha soo saaraysay, wuxuu u baahan yahay matoor ama solar, qalabkaasoo dhan u baahan yahay, haanti u baahan yahay oo shubka ahay ama fiber glass oo biro loo taagayo, adiga qarashaadkaas aad gelayo. Wixii ka qayb qaadahayo oo islaam ah waa loo baahan yahay. Waa masaajid Baytullaahi maqaamu Ibraahim, waa waqaf ceel waqaf waayey. Intaas kadib xerta wax ka barta masaajidka maqaamu Ibraahim iyo qaar ka mid ah jameecada masaajidkan ayaa dhowr qidmo quraan akhris ah dul akhriya ceelka in uu Alla subxaana watacaala hushiisa fududeeyo. Qidmooyinkan quraan akhriska kadib waxaa goobta ka duciyey xaaji Abuukar xaaji Maxamed Amaamu. Allahuma fir dunuubana wastur cuyuubana washimarnaana warxamuutaana waqdi xawaayijina. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. الله أكبر. الله من أدعي الله سهل إن شاء أمور الله صغيرة خير دينك الله سهل أمور عيرك الله صغيرة أمور عيرك الله صغيرة أنت خير قادتنا إن شاء الله تخير بارك الله سيو وحمد بارك الله سيو أنت سوها ميسي وحيلوي سنة وحمد بارك الله وديو أنت هاد وحكين ربتنا إلا الله ودي لك سوق هذا إن شاء الله تعالى أنت خير كنك جدا سنة خير بدن الله سيو أنا كمفوري ما تقول أنا قديو محمد ودني سلامة تيفي مقدشو.